iyadoo 7 kilo soo dhaafay magaalada Burco gaar ahaan deegaanka Wareena gobolka Togdheer lagu arkayna yaro afar jir oo lagu eedeeyay inuu qashay oo dhiga ka jaqayne dhalashaan ka soo wadanka Itoobiya gaar ahaan qoomiyadda Oromada ay dadweynaha gobolka Togdheer labadii maalmood ee u dambeeyay si weyn u hadlayay dhacdadaasi dhawaan ka dhacday deegaanka Waran ayaa waxa habeenkii xalay magaalada Burco ka dhacday dhacda yaab iyo amaka ku riday dadweynaha reer Burco kadib markii salaadii hore ay ku waabareysteen xaafada Maxamed Cali Neef xoolaha oo ay sheegeen dadka xaafadaasi inuu cunay isla markaasna uu dhiga ka jaqay nin dad qalaa sida ay tilmaameen neefkan xoolaha habeenkii xalay ha ninka dad qalka ay ku qashay gudaha magaalada Burco ayaa waxa ka hadlay qaar ka tirsan hooyooyinka degan xaafadaasi Maxamed Cali waxaana sheegay in neefkani uu cunay nin dad qalaahi isla markaantaasna waxay sidoo kale cadeeyeen inuu baxsaday ninkii cunay neefkaasi xoolaha ah waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan dhankiisana taliye ku-xigeenka laanta socdaalkee gobolka Togdheer taliye Farxaan Ismaaciil Cali oo booqday goobtaasi ayaa sheegay inay ku daba jiraan falkan iyo waliba qaabka uu dhacay waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan taliye ku-xigeenka laanta socdaalka gobolka Togdheer ee Burco waxaanu halkan u nimi xaalad yar oo ka dhacday xalayto habeennimadii jibciintii la hurday neef xoolaa oo sidii isagoo oo sidii ilaahay u sameeyey u nool inta la gooyey garabka la jaray waad arki karto in ama ay noo sheegay ba dadkii nooga soo horreeyey in lagu gooyey midi iyadoon meel kale la taataaban dabeetana markii midii la gooyey halkaa laga dooray calooshiisii wadnihii iyo beerkii markii aanu qiyaas ka qaadanayna aanu aragnay in qof farsama yaqaanaan bahal aanu ahayn qof farsama yaqaan wax farsameynay wax dhiigina aanan ka qubanin waxa weeyaan waxa kale oo eeriyadana in beesheedana oo in la eega leh neefkan ma jirto rifrif kale oo ka muuqda iyo wax kale oo ka muuqda waxa weeyaan waa la gooyey inta garabka la gooyey ayaa halkaas guriga iyo beerka ku beegan wadnahana la dalooliyeyo sidii wax lagala baxay oo kale waxba ka dhex muuqan wixii ilaahay ku abuuray wadniyo beerkii oo kale aanay ku jirin waxa weeyaan haddaanu nahay laanta socdaalka gobolka Togdheer iyo haddaanu nahay bilayska iyada oo waxyaaba hore gobolka dhacayna ay jiraan tanna ay nagu abuurayso shaki kale oo soo kordhaya ay tahay kana waanu ka daba tegi doonaa bal xaaladu siday tahay iyo waa baaris baanu ku samayn doonaa bal wixii ilaahay noo burburiyey iyo wixii dad kale noo sheegaba waxa weeyaan dadkana waxaan leeyahay bal waxyaabaha noocaasaa aragteen baableeshka magaalada ku deganow markiiba meelaha abdhigiya dowladda iyo la soo socodsiiya